ayagana operation ayaa gashay inay operation isku sameysaa laga yaabaa. Maalmahan alaabaha xabadka waa la dhisayaa, ee wejiga waa la dhisayaa, ninaa wuxuu isku yeelooyaabo alaabihii dumarku isku yeelooyaa. Gabadhaa inay qalitaan soo martee ninkii hore xumeeyo waxaa laga yaabaa isleeda wiilkaan yarka gabara ahay ku dheh ee hadheed markuu ninkii indha adeeg kula soo fariistay social mediana ee inkirtana waa laga yaabaa. mid kalena way dhici kartaa oo naagtan inuu jini naag ee ku jirana way dhici kartaa oo wiilka yarka iyada sixirtana way dhici kartaa. Waa jamaabee kobray. Marka mid ayaa idin hayaa aniga, midda idin hayaa waxay tahay saddex waay in hani iyo kamaal ku kala jiraan, jini ku kala jiraan, oo u diidaayo inay iyadana ilmaheeda sheegata, asigana u diidaayo inuu maarkino gabadhaas runta ka sheego, ama inay gabadha iyada jini ku jiro ay ninka jeclaatay eeyo youtube ka jeclaatay dha waa laga yaabaa iyada wiilka sixiratay. marka walaalaha quruxda badan ani dad badnana la soo hadlay, dad very close ay soo wacay oo arrintan ma kasoo hadashid ii dhahay salaam calay korto in salaam soomaali weyney. maalmahan social media maan soo gelin, youtube maan soo galo, waa mashquulsanahay shaqooyini waxbaan ku mashquulsanaa. walaalaha quruxda badan waxaa arkay Kamaal, Cabdul iyo Hani gabar dhahayo ee hadda dhow isguursadeen arkay. horta siyaabo badan way jiri karaan. Kamaal cadow yeelan karaa, Hani cadow yeelan kartaa. maarkino dadka waa si waa isugu diri karaa. sidoo kaletana hooyo ilmaheeda dhedheel ku ilaawaysana ma dhici karto. sidoo kaleta anaga Kamaalna qalbigiisa kuma jirno, Hanina qalbigeeda kuma jirno, haddaan tahan nahanay Soomaali weyn. sidoo kaletana ilama ahan nin maanta ilma dhala inuu gabar islaameed dusha ka saaraa ilama ahan, waayo anaa xitaa nin maanta isoo sheegan kar dhihi karo ma ahan. intaasoo ilma ii dhashay saan waay anaa qabi dhaar ninku mari kara ma jiro, bikoos ani dad baan ka dhashtay, dad baan leeyahay, wiilal iyo gabdho iyo qaraabo iyo tol inta waa leeyahay. horta Kamaalna aniga niyadiis kuma jiro, Hanina niyadeeda kuma jiro, Cabdisalaan oo sheegaya inuu gabadha qabo na aniga niyadiis kuma jiro. laakiinse nin weyn oo maanta Cabdisalaan nimanka 45 jir 47 jir waa yahay, hadduu waxba hataa jirina hataa 40 sano waa gaar, ma fahantay? ma sheegan kara gabar islaameed oo ma dhihi karo ilmo iga dhashay, waayo gabadha dad ayaa ka dhashtay. gabadha wiilal ayaa la dhalatay, hooyo la dhalatay, aabe la dhalatay, walaale la dhalatay, dhiiggeeda iyo dhaqashadeeda bisuu leeyahay, dhiiggeeda iyo dhaqashada dhiiggeeda iyo lafaheedaba dad ayaa leh, asiga dhaqashadeeda bisuu leeyahay hadday ilmo uu ka dhalan. mana ila ahan nin weyn oo intaas la-eg inuu been social media la soo fariisan doono. sidoo kaleeta aniga laakaha si fiican ayaan u garanayaa, ma fahanta, si fiican ayaan u aqaanaa qofkuu dhaho, waan aqaanaa, wuu yaqaanaa, oo Cabdisalaan ayuu inoo keenay. waa aragteen aboowe hal abuur cawil ah hal abuur wuu kasoo hadlay, si fiican usoo hadlay, jeeg wuu soo hadlay, qurx kudhigle si fiican usoo hadlay. sidoo kaleeto wiilkan kaleeto Turkiga jooga maxamed Abshayna si fiican usoo hadlay, xaqiiqda ayuu keenay bo gabadha iyadoo aroos dhiganaysa. marka waxaa leedihiin gabadha waa la sixiray. kolley Kamaal iyo Hani ana ayaga iska keexiba maanta iska kee jecel, jecel waa isku raaci karaan, hal mid ayaa dhihi karaa aniga. Kamaal Hani hadduu sixiranahay boqolaal naago ka qurux badan oo lacag leh ayuu sixiran lahay, ma fahanteen? oo xataa hadduu sixir wax keenaya ajnabi uu sixiran lahaybo, waayo Soomaali wuxuu ku sixiranaya ma jirto. waxaa laga yaabaa dadkan inay jecel isku arooseen, uu Kamaalna diidan yahay, social media lagu ceebeynayo uu gabadha inkir saas uu ku dhahay. gabadhana waxaa laga yaabaa haddaysan ahayn uu Kamaal ula ogeyn, gabadhan waxaa laga yaabaa in ay markii social media iska baranayeen ay tiri gabar baan ahay, sidoo lala sheegayna waxay gashay camaliyad ayay gashay, operation ayay gashay, inay operation isku sameysaa laga yaabaa. maalmahan alaabaha xabadka waa la dhisayaa, ee wejiga waa la dhisayaa, ninaa wuxuu isku yeelooyaabo alaabihii dumarku isku yeelooyaa. gabadhaa inay qalitaan soo martee ninkii hore xumeeyo waxaa laga yaabaa isleeda wiilkaan yarka gabara ahay ku dheh ee hadheed markuu ninkii indha adeeg kula soo fariistay social mediana ee inkirtana waa laga yaabaa. mid kalena way dhici kartaa oo naagtan inuu jini naag ee ku jirana way dhici kartaa oo wiilka yarka iyada sixirtana way dhici kartaa. waa jamaabee kobray. marka mid ayaa idin hayaa aniga, midda idin hayaa waxay tahay saddex waay in Hani iyo Kamaal ku kala jiraan, jini ku kala jiraan, oo u diidaayo inay iyadana ilmaheeda sheegata, asigana u diidaayo inuu maarkino gabadhaas runta ka sheego, ama inay gabadha iyada jini ku jiro ay ninka jeclaatay eeyo youtube ka jeclaatay dha waa laga yaabaa iyada wiilka sixiratay. marka walaalaha quruxda badan ani dad badnana la soo hadlay, dad very close ay soo wacay oo arrintan ma kasoo hadashid ii dhahay.
kusoo hadlay idhahay way jiraan ma fahantay walaalaha quruxda badan marka gabarna ilmaheeda ma inkirto haddaysan gabadhaas waalayn haddaysan gabadhaas iyada dan kale aysan ka lahayn ee intay wiilka been u sheegtay markay social media iska shuqaansadeen been u sheegtay ee beentay kusii taagan tahay gamaal hadduu wax sixiranahay wuxuu sixiri lahaa naago waaweyn ayuu sixiri lahaa dad lacagle ayuu sixiri lahaa dad oo maarkin oo ajnabi uu sixiran lahay laakiin waxaa laga yaabaa beentii ay u sheegtay inuu haddana asigan xaaskaad u cibqari ay ka tahay kolley war jira cakaaru imaanaya laakiin anii dadkii iisoo sheegay waxay dhaheen intaasoo sana isna qaaday gabadhaan intaasoo sanaana cabdisalaan iyo hani wada deganayn xataa iskoolka ayaan ciyaal ku wada dhiiban jirnay ay dhaheen ay la soo hadleen ayaa jiro marka haniyey adigaa labadaa nin isku dilooyo haddii aad ninkaadii hore nacday dheh way iga noqotay oo waa waanlay haddii aad ninkan hadda jeceshaana dheh beenaan kuu sheega operationan soo galo walaaloo been baa kuu sheega dheh marka arintaa dhahaayo wiilka gabadha way sixirta arintaa dhaha waxaa wiilka iyo gabadha social media ma isticmaali jirin wiilka wuxuu ku jeclaada ma jiro asa social media isticmaala inay iyada aragtaa laga yaaba oo gabadhaana jinni naag eh ku jiro ma dhihi karo hooyo 8 cunug dhashay ayaa markan oo nin islaameed iska sixiran karta intay ninkeeda baahi ka weyso waxaa dhici karto naagtan inay jinniyo ku jiraan oo lagu shaqaysanayo maalmahan jinniyada waxay kala geeyaan dadka isqabay dadka ilmaha isku dhalay dadka hooyo ilmaheeda kala geeyaanba jinniyada ma fahantiin marka kolley soomaali weyne wixii khaldan ma ogidiin wixii jira ma ogidiin ma fahanteen ani waxaan u soo taagnaa aan ku dhahay waxaan u soo taagnaay hooyo intay cunug dhashay aqoon weysaa u soo taagnaa ee tiri cunugan maba dhalinbo oo markii qur-aan la saarinay naag jina ay ka dhex qaylisay marka wiilkan oo gabadha ka dhalay ilmaha iyo gabdhaha ilmaha qaylinayana ilmana hooyo aynan aqoon hooyadeen waaye ma dhahaan ma fahanteen walaalaha quruxda badan arrintiina sii weynaataa laga yaabaa wadan sharcilena waa la joogaa gabadha dhiigha laga qaado ninka gabadha soo sheegtayna wuu iqabaa dhahayna kolay ilama ahan nin naag uu qabin dusha iska saaraya ilmee dhalinna naag kale inuu dusha ka saarayo inay dhaceyso ilama ahan wadan sharcilaha la joogaa gabadha d n a ha laga qaado ninkana d n a ha laga qaado ilmahana d n a ha laga qaado d n a intaasna youtube-ka hala keeno kolley maxamed buskud waa aragnay jaag qorax kudhigilo waa aragnay hal cabuur cawl waa aragnay sidoo kaleeto wiilka turkiga jooga maxamed akshay waa aragnay sidoo kaleeto wiilkan kaleeto oo maarkin oo la dhahayo laakaha media cimraan waa aragnay kulligood si toosana waa adlaayaan keliya qofka dhoosdhooska oo sida ciyaalka jaga ahay iyo jugu hi iyo muxuu ah jaga ahay maahayna jaga ahay si geelaaya muxuu ah enjoy kuma iyo dhahayo oo hadallada jinjini ka hadlaya waa cunugaa yarkaa cunugow dhiiqaalu waa kula jirtaa ma fahantin cunugow dhiiqaalu waa kula jirtaa naagtaada u ceeb qari intaa dhahaysa naagtaada ilmaheeda ha kala gey hadday been kuu sheegtay operation isusoo samaysay waxaad samayn kartaa waxaa dhihi kartaa naagteedii idinka afaareega maxaa idinka gal laakiin naagta intaa social media soo fariisatid inaa maarkin oo saan ka dhahdo waa ceeb ma fahantay waddan horumaraya la jooga naagta d n a laga qaadayaa ninka iyo naagta laftirkeeda dhiican loo kala qaadaya inay hadda ka hor is arkeena in kale naagtii ilmaheeda d n a loo kala qaadi karaa marka wiilow liiqaa lugaha kula jirtaa gabarey adigana haddaa ninka been u sheegta operation aaday dhiiqaa lugaha kula jirtaa ninkan kaleetow gabadha dhahaya ilmee ii dhashay adana dhiiqaa kula jirta saddexdiina waxaa iskeen dhaaftiin malaa ani iskukay dhaantiin malaa ma fahanteen marka wararka sida ugu dhaqsi abada hala soo cadde ha la soo jaro sidoo kaleeta saxaabta quruxda badan igu xira intaasa kusoo gabagabeynaya waa mar kale iyo walaashin ayaan bilan barwaaqo idin leh subscribe-ka iyo laagta iyo sheerka iyo commentiga xaggiina sidoo kaleetana isi sheergaray video wixii commentiina xaggaada ku reebo waan idin jecla sida quruxda badan ay iigu soo garab istaagteen oo ii garab taagintiin nimankaasi iyo labadaasni iyo naagtasana waxaa farin u reebayaa isku cishooda oo hoos arrintiina u dhammaysta.